Kaaraan wali ma aysan la kulmin guuldarada tartankan la xiriirta. Sidoo kale degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa la kulantay guuldaro ama ka qaabishay degmada Hodan guuldaro ka soo gaadhay. Maanta waxay doonaysaa in markaas awooddeeda muujiso isla markaana marka ay ka soo gudubto wareega gruubyada tartanka kubadda cagta Dagmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay markaas labada dhinac ka taageen goolka iyadoo goolayuna goolka u istaagay. Seeriga ayaa dhiman markan garsooraha u yiriyo. Kaaraan ayaa baasatay markan kulan ciyaareedkii xiisaha badnaa. Xidigaha degmada Kaaraan kubaddi waa laga qaatay durba. Xidigaha Kaaraan waa ay ciyaareen. Waa la soo gadiyay kubaddaasi. Markan waa halis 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 Kaaraan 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 waa kan fursad fiican Kaaraan oo Kaaraan oo ma noqon kubaddaasi goolayaha ayaa iska saaray. Ciyaartooda degmada Kaaraanna ma uusan dhammaystirin. Cali Aweys Cabdi oo kulanka hore gool u dhaliyay. Cali Aweys waa kan. Cali oo qaybta sare ayaa ka martay kubaddaasi. Waaw, iska diiday markan. Fursad fiican. Kaaraan oo waxay ahayd kubadda liisteeda leh. Laakiin uma suuragelin ciyaaryahan kale marka 16-aad ee degmada la yiraahdo Kaaraan. Xidiga markaasi lagu magacaabo Mukhtar Maxamed Yuusuf. Darbadii uu gamay golayaa gees ayuu joogay laakiin uma suuragelin. Markan Kaaraan waa laga soo difaacay. Wali Kaaraan! Waxa ahayd fursad halisa. Goolayaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waa Master Seif caadiya, waa badbaadiye cajiiba. Waxa uu saaray kubad halisteeda leh. Mar kale isagaa mar kale kubaddaasi sii saaray. Kaaraan ayaa cadaadi saaraysa Xamar Jajab. Weliba kubadda markaasi dhan kasta uu ka keenayo. Cali Aweys Cabdi ayaa u nugulino markasta saara. Lambarka 6-aad ayaa kubad halisa laga saaray. Markan waa kan Xamar Jajab, fursad fiican iyaga haya. Wili waa kan Lina iyo Dishota. Wili Xamar Jajab ayaa haysata. Waa la dhigay kubaddaasi. Waa halis, waa halis. Cross, cross. Xamar Jajab. Lambarka 33-aad ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Maad Cabdiqaadir Faarax ayaa cunay fursadii ugu qaalisanayd ee ciyaarta. Waxa uu helay kubad cross oo soo dhaaftay difaacida degmada Kaaraan. Isaga iyo goosha oo kaliya, laakiin madaxii uu galay banaanka ayaa kaga baxday kubaddaasi. ciyaartina saaxiibayaal way soo idlaatay Xamar Jajab iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Eber iyo eber ayay ku kala baxeen labada degmaba. Natiijada kulan ciyaareedkan ayaa markaasi waxa uu ka dhigayaa in labada degmaba ay yeelan doonaan. Degmada Kaaraan oo 5 dhibcood markaasi leh iyo Xamar Jajab oo 4 dhibcood leh, waxaa sidoo kale 4 dhibic leh degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halka degmada Daarusalaam ee 1 dhibic oo kaliya leedahay. Kaxda ayaa la iyana markaasi 4 dhibcood. Gruubkaana u muuqda mid sii qasmi doono. Hodan ayaa fursadda ugu dambeysay u ahayd ciyaartan oo aan wax natiijo kale taan sugi doonin haddii ciyaarta sidan ay ku soo idlaato. Tibinteeni tooskeedna waa naga intaa saaxiibayaal. Nabadgelyo.